أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دوا دوا كدور نيم أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو ورر كيو قدن بيي واد دور نيم السبدي أخوذ بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي قرح كدعي ودادا او مرا مدحوين فرماجو او كنتي ان سيد دك دك هلا من لو ساري اسلام مركاسين ان مدى اهيو مدحوين فرماجو بنان كو صوبحين مدحوين فرماجو عبس حوغان كقوين هالكاسي لغو قرحيو ما داما ان مدى اهيو في لصوماليا او سن بنان كو صوبحين ايا هادا وحاي دوني يان ودادا كليا او مرا مدحوين فرماجو هاريري هيدا ان لامي لغدقو مدحتويدا صوماليا قار اهان مسؤولين تا امنيقا اي مدحوين محمد عبد الله فرماجو ايا امري مامول كقراشيادا قاديد كاللغو حريو اي كويا لا انتو دحيسا علقابتا اي اسقويسكا حمر ججب انو لامي سارو هرتيسا كد مركي دور مرو هالكاسي خرح كد عايز لمركاسين إلا امنكا لغا عبسي قبقابي لو مري لها وددااني او اهمارين كاليه اي مدحوين فرماجا ايا كباحدا مدحتويا دا ايادو غشقرون كديارة دا اي مقدشا وحانا مركي اوغو هرئيسي داوان كدعاي قرح مينو او دولك اللقليي تان ايو مركي او دعاي قرح حاسي مدحوين محمد عبدالله فرماجو كما اوسان بحين مدحتويا دا وحانا هادا سو كررتاي ان لامي لصارو ميل بعاد اما عرو عد اهي او لامي قدين عيسا اهي هالكاسي او لدقاي وانا قراشور تيسا عبسيدا مدحوين فرماجو اي قرحاسي ايا وحا او دالباي ان قبي اهان بو ميلاهاسي لامي لماريو سببتا ايا لغو شيغي ان لوغو في جنان ايو ان قرح دنبئ دول كاللقيليو سلو الاليو اما انك مدحوين فرماجو او لامي سنيهي ان مدو ينكاني او سنك صوبحين مدحتويدا سبب لحرير تارنتاسي مغالي المقدشة ايا دور كي مال موديل لسو دافاي مرتقلي نيسا قرح يو حاليس اهي كواسي او سوابي دمشو ايا داو عبادان او سو غاري مسؤوليين دولدين سراكيل عيدان ايا حلبان هوري وحينا ارمهاني ابورين والوال بادان او دنك امان كاهي سكستواها اهاتي مدحوين فرماجة ايا تاغن ايا دو ودداسي كلياه اي آن مرو آنن لامي لغا ديگن انو سن برنانك اسو بيحي كارين عبسي او كاقبو نينو يكان سو بود داهي دينا عكال قدومية هجيدا او سي كلول او جوابي عبد الرشيد جانن وادباد الفكا امرقاتا كينيا قدوميها قبل كدو اي هوستاق دولاد صوماليا احمد بول لغريد ايا سي كلول او جوابي وزيرك امنيقا جبلان عبد الرشيد جانن oo sheegay inay weerar ku yihiin degmada Beledhaa oo dadkan ugu baaqay inay isaga baxaan gudoomiyaha gedo ayaa u xaqiijiyay shacabka degmada Beledhaa oo in amniga iyo nabadda ay tahay mid ay xaq u leeyihiin isla markaana ay san daba dhilif ka amar qaato dawladda Kenya waxba u dhimi karin shacabka Beledhaa iyo gobolka gedo sida uu hadalka u dhigay wuxuu intaas ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalin iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka nafta iyo hantida shacabka ba isagoo sheegay in kuwa gudaha Kenya fadhiya san waxba gacanta ugu jirin oo ay fashilmeen gudoomiyaha gobolka gedo oo dhawaan loo magacaabay xilka ayaa sheegay in ciidamada la joogo Cabdirashiid Janan ay maalin kasta ka soo tagayaan isuna soo dhiibayaan ciidamada dawladda iyadoo ah gudaha Kenya ku hari doonaan madaxda kooxda fallaagada ah ee uu ku tilmaamay dabadhilifka Kenya si kastaba ha ahaatee shacabka ayaa waxa ugu baaqay inay guryahooda joogaan isla markaasina Cabdirashiid Janan iyo kuwa la socdaba inaysan waxba ka qaadi karin magaalada Beledhaa ayuu yiri dina akale fadeexad Soomaaliya oo mar kale safka hore ka gashay dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan dunida kadib markii ay dalalka dunida ku hoggaamisay diiwaanka musuqa sida lagu sheegay war ay soo saartay hay'adda Transparency International diiwaanka ayaa ah mid sanad la ah oo hay'adda ku eegto musuqmaasuqa hay'adaha ilaa 180 dal sida laga soo xigtay waxyaabaha musuqmaasuqa ka qayb qaatay inay yihiin dagaalada dalka ka taagan laaluushka iyo musuqmaasuqa baahsan iyo sida wadamada ay uga jawaabeen musiibada caabuqa 19 Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxay noqdeen dowladaha ugu liita waxa ayna galeen kaalinta 12aad sida Suuriya oo leh 14 Yemen iyo Venezuela oo leh 15 Suudaan iyo Ecuador Guinea oo leh 16 Libya oo leh 17 ugu dambeyntii warbixinta hay'adaani internationalka ah ayaa wadamada ayaa shaaca ka qaaday in saddexda dal ee heerka ugu hooseeya laga dareemayo musuqmaasuq ay yihiin Denmark, New Zealand iyo Finland dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa mar walba celcelisa inay la dagaalanto musuqmaasuqa isla markaasina Soomaaliya aysan ahayn sidii horeba si kastaba ha ahaatee wadamadaasi aan soo tirinay ayaa kaalinta 12aad 14aad 15aad galay laakiin Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ayaa lambarada ugu horeeya galay musuqmaasuqa fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media safiirka Mareykanka oo fariin culus iyo digniin u diray madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka
sidoo kale beesha caalamka ayaa baaq ka soo saartay in si degdeg ah ay isugu imaadaan shir isla markaasina ay ku heshiiyaan doorashada qaranka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale fariin culus oo la xiriirta doorashada dalka u dirtay madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne goboleed ee dalka ka jirta. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurta geliso in dalka doorasho ay ka dhacdo, waxayna diiday doorasho hal dhinac ah iyo doorasho isbarbar socda isla markaasina khilaaf xoogan oo halkaasi ka dhasha. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Farmaajo Saciid Dani Axmed Madoobe, Qoorqoor Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurta geliso inay dalka ka dhacdo doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan. Maya doorasho hal dhinac ahi ama doorasho isbarbar socdo, ayaa lagu yiri qoraalka mar kale ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka Mareykanka ayaa yimid iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay soo saartay qoraal ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dhinac ahi ama doorasho la boobay. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo dhegta dhiigga loo daray mar kale isla markaasina la leeyahay doorasho boobay ma qaban kartid. Farmaajo ayaa ka biyo diidan ilaa iminka in uu shir qabto 30 bisha oo maanta ahi. Si kastaba ha ahaatee, lama oga fila Soomaaliya waxay ka qaadan doonto baaqyadan caalamka isdaba socda. Dhinaca kale, beesha caalamka oo warka soo saartay tallaabadii Puntland iyo Jubbaland isla markaasina fariin culus u dirtay madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhaweynayaan magacaabistii xubnihii ku dhinnaa ee ay sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay magacaabista guddiyadaasi tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horu socodka, inkastoo ay ku tilmaameen mid lala soo daahay balse xilligaani si degdeg ah wax ugu beddeli karto khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka. Sidoo kale waxay xoojiyeen baaqii labada maamul ee ahaa in shir wada jir ahi laysugu yimaado, middaasi oo ay ku sheegtay inay meesha ka saarayso doorasho hal dhinac ahay ama isbarbar socda. Qoraalka ayaa ahaa saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaa magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27 bisha Janaayo. Inkastoo ay soo daahday tallaabadani wanaagsan waxay gacanta ka geysan kartaa abuurinta jawi degdeg loogu hirgeliyo hannaanka doorashooyinka heshiiskii 17 Sebtembar si loo wada dhan yahay oo la isku raacsan yahay. Saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageersan tahay soo jeedintii ah in si degdeg ahay loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashooyinka ee harsan si horey loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Saaxiibada waxay ku baaqayaan hannaanka doorashada oo mid ahi oo lagu heshiiyey iyadoo aan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn oo loo qabta si nabad ah iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xurriyadda warbaahinta lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeega danta qaranka. In la qabto doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad muhiim ugu ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isutunaasul gar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageeraysaa soo jeedintii in si degdeg ah loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashooyinka ee harsan, ayaa lagu yiri warbixinta. Beesha caalamka ee soo saartay qoraalkani ayaa waxa ay kaliyiin howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, Amison, Biljimka, Denmark, Masar, Itoobiya, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Suudaan, Sweden iyo Switzerland, Turkiga, Uganda, boqortooyada midoobay ee Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Dhinaca kale, madaxweynaha Hir Shabeelle oo soo dhaweeyey matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir, madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhaweeyey qoraalkii matalaadda gobolka Banaadir oo uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hir Shabeelle oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada oo soo dhaweeyo saxiixan ayaa ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah isla markaasina gobolka Banaadir uu helayo xaq dastuuri ahi oo la mid ahay kuwa ay haystaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hir Shabeelle ayaa lagu gaadiyay xildhibaanada duubabka dhaqanka iyo dhammaanba intii ku dadaashay sidii gobolka Banaadir ugu heli lahaa matalaadda golaha aqalka sare ee dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.